ciidamo ka tirsanaa maamulka Somaliland oo kasoo goostay ayaa soo gaaray magaalada Buuhoodle. Ciidankan ayaa gaaray 200 oo askari iyo ku dhawaa 10 tikniko ah. Kusoo dhawow ciidan kasoo goostay SSC kuna soo biiray ciidanka SSC. Waxaana duuladka bari ee magaalada Buuhoodle ku soo dhaweeyay jamhadda SSC iyo shacabka deegaanka Buuhoodle. ciidankan ayaa ka mid noqon doona jamhadda SSC waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay taliyaha ciidanka soo goostay Baashe Cabdillaahi Yuusuf. ciidamo ka soo goostay maamulka Somaliland oo halkan ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee jamhadda SSC ama maamulka SSC, magacaaga iyo ciidamadaada wadato imaata kartaa faahfaahinaga sii? Magacaygu waa Baashe Cabdillaahi Yuusuf. ciidamada wadana waxaa ka tirsanaa guutada 111aad. waxaan u soo degirteen ciidanka SSC ee ayn tirada ciidankaaga iyo baabuurta iyo hubkaada wadato waa arrin aad u far badan. Maxay yihiin tirada ciidanku? Waxa weeye waa 200, gaadhidku waa 10 tikniko. Waxa weeye waxaa jira 3 qoryo halkan lagu soo bandhigi doono, iyaguna oo ka mid ah qoryaha oo anta gaadhi saarreen oo inaga curyaamisay maamulka sheegaysi Somaliland ee Asnam. Maanta waxaa go'aanka igu yahay inaan u shaqeyno dadkayga, una shaqeyno dadka SSC, oo aan ugu shaqeyno si agar la'aana cadaalada sinaana. Maxay tahay ujeedada kaga soo baxday? Ujeedada aan kaga soo baxnay, qodobada aan kaga soo baxnay waan ku akhriyayaa. Horta nambar kow, dadka madaqada ku nool soor sanaag yacayn maaha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM kuna haysato xukun ku sheeg. Sida laadigeed anagu markaan aragnay inaan ahayn Somaliland wax noocan tahay, dantayada dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn, waxaan uga soo baxnay sida aan hore u akhriyay. Waxa weeye qodobka koowaad, annaga nimanka waxaanu na dhex maray colaad muddaba hadir taagnayd oo ah askari lagaga diray ar cadeeye. Askarigaasoo lagu dilay si qadaf ah oo kas ah oo weliba waxa weeye ku talagala baan leeyahay. Markii maxkamadda la saaray sarkaal baa dilay 3 digla ah oo booliska oo Sacad Muuse oo Muuse bixiyay meel yihiin. Markii ninkii maxkamadda la saaray waxaa lagu xukumay diyo ah 100 xalaad, sidii askartii sharciga ciidanku wuxuu qabaa askariga askariga dilaa in lagu xukumo dil toogsha. Maxkamadda waa ka biyadiinay, odayaashooda ka biyadiideen, hargeysaa loogu tagay. Waxaa la yidhi diyaan yahaynaa, weli maan dhammaystirnayn, oo $15,000 oo ay bixinayso Somaliland ku sheegu. Taa annagoo ka colaado qabna kana godoodnay, hadda ka horna midiyaha ka daawateen oo aanu dabcanay ninka cabsi kala soo baxno. Markii dambe aan u turnay dalkayga dadkayga iyo maatada ku nool gobolka Soo, annagoo u turnay, ma waxaanu sineeri hawurin haddeer xabsiga waxba u kaadiya. Marka sida laadigeed haddeer qodobka waxa weeye qodobkan ugu xigo waxa weeye waxaan muddo ah oo 17 sano naga xiran Cumar Salmaan Barre Canshuur oo isagana si gardaraa lagu haysto oo ah aqoonyahan macalin shaqeynayay oo aan wax dambi lahayn. Dadku iyo dalku waa SSC, annaguna waxaan u shaqeynaynaa ummadda SSC. Xilliyadan kale waxaa dhacda inta ciidamadan dadka Somaliland ka mushaar qaato Somaliland inta soo goostaan oo deegaanadan ay yimaadaan, haddaan markii maalmo joogahan iska noqdo baasho maanta maxaa kaa qorna? Aniga waxaa iga qoran abid inaan gobolka dib xoreeyo mooye intaan noolahay inaan dib u laaban. Shakhsiyaadka ku hadhay SLM ee gunnada qaata ee magaca xun dugsanaya waxaan ugu baaqanaa inay ka soo diga rogtaan nimanka ay la joogaan. Inaynu xorayno gobolkeenna caasimadeenna waa maqan tahay. Nindoorkeenniibaa maalin walba iyo habeen walba lagu tooganaya oo lagu dilaya oo laleeyahay lama yaqaan cid alaaliya cid dishay. War waxaa meenu dhegaysan karaa? Meenu daawan karaa? Waxaa inoo ballana xabad ma noqonayso saldhigga koowaad Buuhoodle. Waxaa laga furayaa saaxdheer, waxaa laga furayaa meesha la yidhaahdo Boocame, dharkayn geeyo meel walba waa la tagayaa, ciidamadu way tagayaan. Ha loo diyaar garoobo.
haloo diyaar garoobo habadda lala galayo maamulka Soomaali diidka ee Islam uma dul qaadanno dadka iyaga biru magaynada in maalin walba iyo habeen walba la toogto la dilo gabdhaha iyaga in suuq la jiido uma dul qaadanno haddeer ku hadhay meelaha oo haabaanu la leeyahay soo dhaqaaqa u kaalay dalkiina iyo dadkiina u kaalay wallahi taariikh cusub baa qormaysa qof walibana taariikhda meel buu ka galaya kii gulnimo qaataa gulnimadaas aanu ku qoreynaa anagu uma baahnin kii dagaalamaya ee dagaalka u soo istaagana dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka helayaa sharaf iyo ciisi war ku weeshalay ka dagaalamay kalshaale maanta miyaynaan madaxa ku sidan miyaynaan sharaf iyo ciisi ku lahayn miyaynaan lulbahanta meel uu joogaba uusan ku faanayn guusha waxaa la doonayaa in dagaalka jilbka loo dhigo dulmi bay ku yimaadeen tigreegii halkuu maray ilaa tigree baa nimankan keenay war soo ilma tigree maaha war tigreegii waa dhacay war asalamna waa dhacday tigreegiina waa dhacay war waxaa laaliya wixii gacan ku rimisay waa dhacayaan war asalkaa joogaya war gulnimadana nin walba taariikhda meel buu ka gelaya cabdimadoobe iyo ragga la midka ah khayr allaha siiyo ragganna waa raggii labaad dhulkiini baa joogtaan maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xuquuqda ay leeyihiin askarta SSC dhulbahantana waa SSC dhulbahanta meel kale ma jiro SNM haddii anagu aanu nahay ururada bulshada Buuhoodle ama gobolka Cayn waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa inamada ka soo goostay SNM iyo gobolka Sool ummada lagu haysto waxa weeye aniga waxa iga dardaarana oo aan idinku la dardaarmayaa ragga waxaa lagu yaqaanaa intaad meel ka soo tagtaan inaad haddana dib u noqotaan annagu waxa weeye waxaasaana daashaday haddaanu dumarnahay goblan baad naga dhigteen oo raggayagii waa la dilay walaaladaya waa la dilay oo cidlaanu saa u taagannahay oo ka ooyeyna waxa weeye marba tobanka soo goostay iyo boqolka soo goostay iyo hubka aystaan annagu waanu isgarab taagannahay inta aanu ku qoyannahay dib ha u noqonina ilmaada rayaalow dib ha u noqonina kuwa kalenaha soo tageen waxa weeye sidii shool sanaag iyo cayn loo xorayn lahaa maxaan ku idhaahdaa federaalka aynu hoos tagi lahayn qolo waliba maamulkeeda u nadaamsatay aynu isu nadaamino kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jamhadda SSC Cabdirashiid Xuseen Cali jamhadda SSC ee dib u xareynta gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan ciidamada waxa weeye isaga yimid maamulka maamulka SNM waxa weeye maaragtay daba dhilifka ah ee goboladeena ama deegaanada umada maaragtay gobolada Waqooyi dhibaato aad iyo aad u fara badan ku haya soo dhawaadaan idin leenahay waxaad timaadeen guryihiinii dadkiinii waxa weeye maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan idin soo nabadgeliyey wada dheer baad soo marteen intaa kadib guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda gobolada Sool Sanaag iyo Cayn in ay waxa weeye maaragtay aayahooda ka tashadaan meel alaala meesha ay joogaan guud ahaan waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa in waxa weeye maaragtay deegaankan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn waxa weeye maaragtay oo haddeer oo noo ah guud ahaan saldhig noo ah inay waxa weeye isugu yimaadaan kooda maaragtay ku maqan keenna maqan iyo keenna joogaba guud ahaan intaas aan ugu baaqaynaa ugu dambeyntii ciidanka ayaa loo galbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle iyadoo lagu soo wareejiyey wadooyinka magaalada Ibraahim Cabdiqaadir warbaahinta Kalshaale Buuhoodle.